بسم الله الرحمن الرحيم أنا أقول عبد الله محمد علي سنبلوشي وحن ما أنتاني ما ذي قوبتان قلوها بارلوانكا وأنك قاتي إن أيديكي أما تسريهيكي حلوان نمو وأنك فرحسان هاي إن حلقن دير كدب إن أن ما أنتي هلو ولي قدون سيو كاركي حلوان نمو أصحابتك اللي عصب بارلوانكا كسو بيرتي أولي أن قادن نوحن كبورنيا إن يسدك دقو إيما ذن قوبت سيئي وقاتان إن كاركو دا حلوان نمو سيو walaa xasaasiga oo muhiimka oo dalka ay tahay in loo qabto oo nahor yaala aan ugu dagalno ay ugu horeeyso doorashada gudoonka iyo doorashada madaxweynaha iyo dhismaha xukuumad waxaan la soconaa ama aan dareensanahay in weli dad cagajiida ay jiraan ama cadaadis khaas lagu hayo oo lagu cadaadinayo inaysan imaanin baarlamaanka oo aysan qaadin taasiraashooda ama kaararkooda tiimkaas isaga waxaan leeyahay fadlan iyaan la siyaasadeynin qaadashada kaarka prosesska doorashada ugu dhaqaaqay ugu gabagaboobay waana wax hadda meel laga qabto aan lahayn waxaan jeclaan lahaa xildhibaanadu in ay iyaga xor ah oo madax bannaan ay yimaadaan oo aysan marnaba faragelin iyo cadaadis siyaasadeed aysan uga baaqan qaadashada taasiraha ay xaq u leeyihiin waa mahadsantiin xildhibaan deegaan ayaa kusoo doortay howl qaran ayaa lagu soo dirsaday laguma soo dirsan inaad shaqsiyaad ama siyaasada qaasa aad raali gelisid adoo madax bannaan fadlan imaad shaqadaadana qabso waadna mahadsanta